Bismillahirrahmanirrahiim. Waxaan rabnaa inaan casharkii ugu horreeyay maadada la yaqaano Cell and Molecular Biology aan duubno. Maadadan Cell and Molecular Biology waa maado ka tirsan maadooyinka caafimaadka weliba kuwa ugu aasaasisan oo basic u ah. Waxayna ka hadli doontaa cell-ka iyo molecular biology-ga iyadoo faahfaahsan ugu tagi doonaa. Marka casharkan waa casharkii ugu horreeyay hore dhacaan oo ahaa. Casharkan objectiveskiisa ama waxyaalaha aan ka hadli doono waxay noqon doonaan kow inaan qeexitaanka maadada barano, sidoo kale inaan barano taariikh kooban oo maadada ay leedahay inaan wax ka ogaano, sidoo kale muhiimadda ay leedahay maadadan haddii la barto muhiimadda ay u leedahay cilmiga caafimaadka. Sidoo kale waxaan baranaynaa xiriirada maadooyinka la leedahay ama maadooyinka u dhow ee bahwadaagta yihiin. Sidoo kale waxaan baran doonaa waxyaalaha ay ka kooban tahay maadadan markii ciwaanadeeda ama chapterada waaweyn kale magacyadooda iyo waxyaalaha ay ka hadasho. Haddaan ku bilowno qaybta qeexitaanka, maadadan waxaa lagu qeexaa Cell and Molecular Biology waxaa lagu qeexaa inay tahay barashada seelasha iyo molecules ku jira. Waa barashada seelasha iyo molecules waaweyn ee ku dhex jira. Cell-ka wuxuu ka kooban yahay structure, waxaa ku dhex jira molecules. Marka cell-ka iyo moleculeskiisa waaweyn ee ku dhex jira ayaa waxay sameynayaan structure-ka cell-ku leeyahay iyo shaqada uu qabanayo iyaga ayaa go'aaminaya. Marka moleculeska waaweyn oo kale haddaan tusaale ahaan waxaa ka mid ah DNA. DNA waa hidde-sidaha ku dhex jira cell-ka oo xogta u haya oo cell-ba cell ka dhaxlo, iyo sidoo kale RNA-da oo qaabka dhaxaltooyada qayb ka qaadanaysa, iyo sidoo kale proteins cell ku dhex jira iyaguna oo shaqada qaar qabanaya iyaguna waxay ka mid yihiin marka moleculeska ku dhex jira cell-ka. Sidoo kale lipids-ka iyo waxyaalaha ka samaysan duxda oo cell ku dhex jira iyaguna qayb ayay ka yihiin. Sidoo kale qaybta energy u qaabilsan carbohydrate-ka iyaduna waxay ka tahay qayb marka moleculeska ku dhex jira cell-ka. Kuwaan oo dhan marka qayb walba sideeda goonida ugu tagi doonaa. Marka qeexitaan ahaan u qaado Cell and Molecular Biology inay tahay barashada seelasha iyo walxaha waaweyn ee ku dhex jira. Intaas oo kugu filan. Taariikhan haddaan ka hadalno markii ugu horreysay cell la arko waxay ahayd qarnigii 17aad. Mana ay jirin microscope hadda la isticmaalo casriga ah. Waxaa jiray nooc microscope oo loo yaqaano compound microscope oo sawirkiisu nooca noqonayo. Marka microscope-ka noocan ah wuxuu si fiican microscope wax looga arkayo ma ahayn. Marka ninkii isticmaalayay oo loo yaqaanay Robert Hooke markii taariikhda ku beegnayd 1665 wuxuu arkay waxyaalo yar ah oo muuqanaya. Marka waxyaalaha yararka oo ka samaysan yihiin all living organisms ayuu wuxuu ku magacaabay in loo yaqaano cells. Wixii ugu horreysay oo microscope lagu saarayna waxay ahayd piece of cork, qayb ka mid ah geedka ama meelaha qayb ka mid ah soo goosta geedaha. Markaasuu wuxuu saaray microscope-ka wuxuuna arkay waxyaalo yar oo u eg sida seelasha aan naqaan oo kale. Markaasuu wuxuu ku magacaabay cell. Marka halkudhigiisa ama waxyaalihii uu soo saaray waxaa ka mid ah inuu yiri wax walba waxay ka samaysan yihiin cell ama building blocks anything is a cell. Waxyaalo noocaas ah ayuu fikradiisa ka mid ah uu soo saaray ninkan. Marka maadadan molecular biology-ga inkastoo muhiimaddeeda u tagi doono laakiin maadadan molecular biology-ga waxay u soo baxday ama loo soo saaray in looga jawaabo su'aalo ku saabsanaa mechanism-yada dhaxaltooyada ee ku socoto. Markii dhaxaltooyada laga hadlayo si toos ah waxaan u tagi doonaa genetics-ka. Marka molecules ka qayb qaadanaya iyo mechanism-yadaas ama qaababka ay dhaxaltooyada ku dhacayso baa su'aalo badan la iska weydiiyay iyo genes-ka ama waxa ugu yar ee DNA-da ka kooban tahay ama qaybaha DNA-da ka kooban tahay oo kale waxyaalaha protein-nada sameynaya. Marka waxaa la is weydiiyay sidee dhaxaltooyada u dhacdaa, genes-kuna sidee structure-koodu yahay. Marka waxaa la soo saaray maadadan oo la yaqaan molecular biology oo inta badan xoogga saarta marka DNA-da iyo RNA-da iyo waxyaalahaas waa ugu tagi doonaa meeshooda. Muhiimadda ay u leedahay caafimaadka maadadan waxay ka hadashaa cell-ka. Marka cell-ka shaqadiisa iyo qaabka uu samaysan yahay marka la barto waxaa la ogaanayaa cell-ka siduu u shaqeynayo markuu xanuunsan yahay iyo markuu caafimaadka qabo. Marka waxaa la soo saarayaa marka dawooyin iyo tallaalo iyo waxaa la soo saarayaa waxyaalo badan oo dhirta quality-gooda iyo tayadooda kor u qaadi kara oo dawo iyo wax soo saar u ah. Marka waxaa la sii fahmayaa marka maadadan haddii la barto sida
u shaqeeyo wax walba nool sida ay u shaqeeyaan. Haddaa seelkan aan barano siduu markuu caafimaadka qabo u shaqeeyo, siduu markuu xanuunsan yahay u shaqeeyo, waxay caafimaad ahaan u saacidaya aan ogaano, waxa markii cudurka ka hortagaya aan barano. Dhirta oo kale marka waxyaalaha ay u baahan tahay waxa lagu soo saaraa marka maadadan. Qaybiskeeda haddaan u gudal galno, maadadan annaga waxay noo tahay hal maado marka loo fiirsho video duubis ahaan, laakiin laba maado waxa waaye oo la isku qabtay oo la kala yiraahdo cell biology iyo molecular biology. Inta badanna marka waa laba maado isla xiriira, marka inta badan waxay noqon doonaan maadooyin aan hal xabo ka wada dhigano. Marka waxay ka kooban tahay labadaas qaybood oo hore u sheegay, cell biology ama loo yaqaano cytology oo lagu barto cellka structure-kiisa iyo sida uu u shaqeeyo lagu barto, iyo maadadan qaybteeda kale oo loo yaqaano molecular biology oo aan kuusoo sheegay oo ku yiri waxaa lagu bartaa moleculeska cellka gudihiisa ku dhex jira sida u shaqeeyaan iyo waxqabadkooda iyo wax soo saarkooda. Marka cell and molecular biology maadooyin kale xiriirka la leh waxaa ka mid ah sida genetics oo kale xiriir bay leedahay sababtoo ah waxay ka wada xiriiriyaan DNA-da iyo RNA-da iyo waxyaalaha noocaas oo kale oo dhexaltooyada iyo meelahaas camal ay ka wada xiriiri karaan. Sidoo kale biochemistry-gana waa soo hoosgalaa maadaama proteins iyo carbohydrates iyo lipids laga hadlayo, ayana qayb ka noqon doontaa. Waxaa kaloo sidoo kale qayb ka noqon doonta maado loo yaqaano medical microbiology. Annaga waxaan baranayna hadda waxaa waaye human cell, laakiin bacteria cellka ama seelasha unugyada kale sida fayraska iyo ayaduna qaabka u shaqeeyaan iyo qaabka human ku shaqeeyaan ayaguna inta badan xiriir iyo ka dhexeeyo waa mararka qaar waa isku yihiin laakiin waxyaalo badan ay kala duwan yihiin waa jiraan. Sidoo kale waxyaalaha maadooyinka xiriirka la leedahay waxaa ka mid ah immunology-ga, difaaca jirka suu u falgalo, suu u shaqeeyo, siduu bacteria iska caawiyo, siduu asaga xataa u samaysan yahay, molecules ku isticmaalayo, waxaas oo dhan ayana xiriir ayay la yeelan doontaa. Marka maadadan waxyaalaha ay ka kooban tahay waxaa ka mid ah labada maado ay ka kooban tahay. Marka qaybtan cell biology-ga waxay ka kooban tahay cell type-ka inaan barano, noocyada cellska kala duwan, nooca lafta, nooca maqaarka, nooca jirkeena meel walba ka mid ah waxay leedahay cell u gooni ah. Marka cellasha noocyadooda kala duwan inaan barano, sidoo kale inaan barano cellka wuxuu leeyahay qolof ama derbi ku dahaaran oo loo yaqaano plasma membrane ama cell membrane. Marka asaga laftiisa suu u shaqeeyo waan ku baran doonaa. Mitochondria-da meesha energy-ga u samaysa jikada ama energy-ga meesha cellka uu ka cuno oo korontada u ah mitochondria loo yaqaano ayana sida u shaqeyso waan ku baran doonaa. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa organelles ama organo yaryar oo loo yaqaano endoplasmic reticulum, ribosomes, Golgi bodies oo dhammaantood hadii la isku wada qabto ka wada shaqeeya soo saaridda borotiinada. Marka qayb cellka structure-rada ku dhex jira xabad u baran doonaa. Sidoo kale waxaan ugu baran doonaa meesha lysosomeska iyo centromereska waxyaalaha iyo microtubuleska tuubooyinka yararka ah cellka ku dhex jira iyo waxyaalaha uu wax ku dilo cellka marka wax soo galaan. Xargahaas iyo fiilooyinkaas cellka gudihiisa ku dhex jira ayagana waan ku baran doonaa. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa nucleus-ka oo ah qaybta bu'da ama xogta noo haysa oo DNA-da ay ku jiraan, ayadana shaqadeeda waan ku baran doonaa. Waxaan kaloo ku baran doonaa chromosomeska oo ah structure kale oo asna nucleus ku dhex jira oo asaga gudihiisa ay DNA-da ku soo dhex jirtana asna waan ku baran doonaa. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa cellasheenna siday markay isbadinayaan halka cell suu u soo saaro laba xabo waxaa loo baahan yahay division ama is qaybis inuu galo. Markuu is qaybinayo waxaa loo baahan yahay asna inaan barano sida uu isku qaybinayo. Marka sidoo kale cell division aan ku qaadan doonaa qaybta cytology-ga. Qaybteena kale ee molecular biology asaga iyada maxaan ku qaadan doonaa? Waxaan ku qaadan doonaa structure-ka iyo type of DNA. DNA-da structure-radeeda iyo qaabka ay u samaysan tahay iyo noocyadeeda ayaan ku qaadan doonaa. Si taa la mid ah waxaan ku qaadan doonaa kale structure-rada iyo type sida ay leedahay RNA-da. RNA iyo DNA waxay kala duwan yihiin lafteeda ku qaadan doonaa. Marka noocyada ugu waaweyn ee maadadan cell and molecular biology waxay noqon doonaa kuwaas. Aad u mahadsantihiin oo inoo casharradeena casharkeena ku xiga.